Soomaaliya. Soomaaliya. Munaasabadan ayaa caawa markii ugu horeysay lagu soo bandhigay ururka u dooda xuquuqda dumarka iyo waliba caruurta ee ka soo jeeda beelaha la haybso caawa kamid ah umada Soomaaliyeed. We know the difficulties that the minority women and children face run Somalia. Waa dadka Somali minority adu taqaaniin organization aan u bilaabay aniga Maryan Ciise Bootaana Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa organization ka aan bilaabay Ilaahay inuu igu guuleeyo. Hadaba xafladda furitaanka oo ay ka soo qayb galeen masuuliyiin wax garad iyo waliba qaar ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ayaa waxa looga hadlay sidii umada Soomaaliyeed ay gacan weyn uga geysan lahaayeen taageerida ururkan. Maryan Ciise Bootaan oo gudoomiye ka ah ururkan ayaa khudbad dheer halkaasii ka jeedisay iyadoo si gooni ah ay ula hadashay mas-uuliyiinta kala ah madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed, madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo waliba madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Waxna ay ugu baaqday inay il gaar ah ay ku eegaan dafirada lagu hayo dadkan la heebsooca. Madaxweynaha Puntland inta ku hartay wacdi yeelaysa waarimay sida warha ka haro haddii aad soo noqotidna madaxweynaha iyagii baa tahay haddii aad insha allahu watacaala aad ka degtidna kii adigoo kugu xigay inaad maaragtay raad qurxoon aad uga tagtaa oo xagga iyaga ah. Waxaan ka codsanahayaa madaxweynaha Somaliland Seylaanya, waxaan ka codsanahayaa dadka la degan in dadka iyaga masaakiinta ah ee daami iyo urayso iyo chaamalaaye oo caruurta iyo dumarkaba u badan oo dhibaataysanay scholarshipkii la qaybsanahaye laga qadiyay oo noloshii caadiga ahayd aan haysan in binow aadminimo aad u fiirisaan. Gabooyaha maxaad ku gaarataan mageheran yahay xiriirka ilaaha magooyeen magehees mareen ma wangaar yaqaana iyo geesiyahaal ku jirin dembaad ka gasheen oo duulanbaad xambaahaarsateen. Mudana Sheikh Shariif, waxaan kaa codsanaynaa waxaa la bixiyey 700 oo scholarship ah baa xamarka baxay oo loo diray Maleeshiya iyo Turkiya iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Suudaan. Anug magacaas minoritiga ku jiro oo maanta muxuu ahay scholarship ama helay waa tan laga mamnuucay oo aan waxba laga siin. Marka xaqa ha la fiiriyo, hana la interest gareeyo binow aadan muwaadana oo idinla mid ahaanu nahay oo waxaad u baahantihiin baan u baahannahay oo caruurtayadii u baahan yihiin. Wax gadaal ha la isugu noqdo, ha la xisaabtamo. Fanaaniinta oo iyaga inta badan hadalkooda uu murti ku soo aruura ayaa iyana u sameeyey hees ka turjumaysa dhibta lagu hayo beelaha la heebsooco. Waana hees cusub oo habeenkaas ay soo bandhigeen Maxamed Axmed Qoomaal iyo waliba Farxiya Fiskal. Waxaan iskool isbitaal ka dhisnay magaalada Liira Eelbuur oo anigu oday ka ahaa. Waxaan ku yiri dadkii maamulay Ilaahay baan ku dhaashay ee dadka la yaso inta xirfadda dhakhtar uu weeyahay biyotroni uu yaryahay qof ayaga hoo taqaana hadday jirto hala siiyo. Ururkan ayaa waxa uu noqonayaa ururkii ugu horreeyay ee laga aasaaso dalkan Britain. Waxa uu baadi goobi doonaa xuquuqda ay leeyihiin caruurta iyo dumarka ku nool dalka gudihiisa oo dabcan kasoo jeeda dadka la heebsooco oo kamid ah beelaha Soomaalida. Ibraahim Cumar Baafe, Wararka Universal, London.